anigoo ah cabdirashiid cali warsame oo ah maamulay ahaa iskuullada international schools waxaan halkan tacsiis uga dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka geeriyooday abshir aw yuusuf ciise oo wiiggii hore ee august ay 2020 ahayd ku geeriyooday minneapolis abshir wuxuu ahaa bare wuxuu ahaa iskuulka international schools dadkii bilaabay buu ka mid ahaa afartan sano inka badan buu wax dhigayey muhiimaddu marka waxa weeyaan halkan maanta idinkuogeysiiyo hadda bisha september ay shan tahay oo ku aadan maalinta shaqaalaha ama labor dayga oo fasax ah in aynu ugu qaban doonno halkan abshir fundraising ah inaynu ugu ururino iskuulladii uu ka yimi waddankii uu maanka ku hayay inay noqdaan iskuullada ugu fiican oo lagu magacaabay insha allah oo aanu qorsheynay in lagu magacaabo oo ay samaynayaan dadka soomaaliya jooga in iskuulladaa marka loo doono agab loo iibiyo iyo in iskuulladaa wixii ay u baahan yihiin laga haqabtiro insha allah marka iyada oo aynu ku magacownay mar kale abshir aw yuusuf ciise iskuullada baynu waxaan u raadinaynaa agabkii loo iibin lahaa iyo wixii oo dhan waxaanan marka fundraisingkaasu dhacayaa ama ururinta lacagta haddii alla idmo september shanteeda oo ah waa axad maalin axada oo september shanta ay tahay insha allah baynu ururin doonaa lacagta waa goorma xilligu waxa weeye shanta ilaa toddobada halkee lagu qabanaya marka waxaa lagu qabanayaa international schools oo halkana oo adresskiisu yahay 277 12 avenue north marka mar kale aan ku celiyo wuxuu dhacayaa fundraisingkaasi ururinta dhaqaalaha agabka loogu ibinayo iskuulka ama abshir lagu magacaabay september shanteeda oo axad ah shanta ilaa toddobada haddii alla idmo kasoo qaybgal wacan waad mahadsan tihiin insha allah xuskaas aynu walaalkeen abshir aw yuusuf ciise aynu leenahay insha allah si aan loo ilaawin in wixii uu jeclaa aynu u fulino insha allah waad mahadsan tihiin wasalaamu calaykum.